golaha wakiilada Soomaaliya ayaa saakan sixiyay xeer ka dib u furista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaran. Xeerkan oo muddo horyaalay golaha wakiilada Soomaaliya ayaa waxaa ka soo xaadiray 44 xildhibaan. Fadhigan maanta ayaa waxaa ka maqnaa gabi ahaanba 12 xildhibaan. Waxaa xeerka golaha ka hor akhriyay xogayaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliya Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed, xeer number 14/2021, qaybta koowaad, qodobka guud. Qodobka koowaad waa magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer number 14/2021. Qodobka labaad oo yarabixin ah, guddi, waxaa loola jeedaa guddida diiwaangelinta xasumarinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Commission, waxaa loola jeedaa Commissionka doorashooyinka qaranka. Gobol degmo, waxaa loola jeedaa gobollada iyo degmooyinka ku xusan xeer number 23/2019. Urur siyaasadeed, waxaa loola jeedaa koox muwaadiniin ah oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isu diiwaangeliyay urur ahaan si ay uga qayb qaataan doorashada tooska ah iyo ururada iyo asxaabta qaranka. Xisbi xisbiyo, waxaa loola jeedaa xisbi xisbiyada qaran ee la ansixiyay si ay uga qayb qaataan doorashooyinka guud ee madaxtooyada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Ajaanib, waxaa loola jeedaa shaqsi kasta oo aan u dhalan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Warbaahinta dowladda waxaa loola jeedaa wargeysyada, shinimooyinka, telefishinada qaranka iyo nooc kasta oo warbaahineed oo dowladdu maamusho. Hantida dowladeed waxaa loola jeedaa hantida guurtida ama guurtida ay dowladdu leedahay, nooc kastaba ahaatee. Arjiga codsiga waxaa loola jeedaa foomka gaarka ah ee uu diyaariyo guddiga diiwaangelinta xasumarinta ururada siyaasadeed iyo ansixinta asxaabta qaranka oo faahfaahinaya shuruudaha laga rabo in uu buuxiyo urur siyaasadeed kasta oo isdiiwaangeliyay. Doorashooyinka qaranka waxaa loola jeedaa doorashooyinka guud ee ku tartama saddexda xisbi qaran. Doorasho toos ah waxaa loo jeedaa doorashada loo qabto ururada siyaasadeed ee isdiiwaangeliyay iyo xisbiyada muddada shahaadada xisbinimo ka dhammaatay. Hoggaan, waxaa loola jeedaa guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka xogayaha guud iyo xubnaha kale ee xeerka xisbigu tilmaamayo. Golayaasha sharciga waxaa loola jeedaa golayaasha dastuuriga Jamhuuriyadda Soomaaliya ee kala ah golaha guurtida, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Xubin waxaa loola jeedaa xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga guddiga fulinta, golaha dhexe ama xisbi weynaha. Ruqsad, waxaa loola jeedaa ogolaanshaha la siiyo ururada buuxiyay shuruudaha xeerkan, guddidana u diiwaangelisay inay ka qayb qaataan doorashada tooska ah. Shahaado, waxaa loola jeedaa caddaynta xisnimo ee la siiyey saddexda xisbi ee ku soo baxa doorashada tooska ah kana gudbay ururnimada siyaasadeed. Guddoomiye qodob koowaad iyo labaad. intaas kadib waxaa natiijada ansixinta xeerka ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax. Maxamed Cali Aadan, Telefishinka madaxa banaane Star TV, Hargeysa.